gagada diyaaradaha ee Gradwell Walla International Airport ayaa waxaa ka soo degtay diyaaradii sidii qoyskii iyo heladii Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub waxaana ehelada iyo qaraabada iyo waliba saxaabtiisa qaaliga ahayd ay ka soo qayb gashay aaskiisa halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladdeeganka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar iyo mas'uuliyiin kale wuxuuga kadib waxa halkaas soo gaaray diyaaraddii meedka marxuun Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub ka soo qaaday magaalada Addis Ababa iyadoo halkaan ay ku sugayeen dad aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda ugu sareysa dowladdeeganka Soomaalida iyo waliba wufud iyo abwaano ka kala socday wadamada dariska sida Djibouti, Soomaaliya, Kenya iyo waliba dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo waliba sidoo kale Soomaaliland madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay waftiga uga yimid dalka dibadiisa ee ka soo qayb galay aaska marxuun Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub iyadoo bahdi ay hal abuurka saaxiibka ku ahaayeen halkaas ka soo jeediyeen taariikhdiisa kala duwan.